qaar ka mid a wariyyaasha ka howlgala magaalada hargeysa ee caasimada somaliland rushur jarahid ku qabtay magaaladaasi ayaa ka hadlay xadhigga wariye bushaare cali baanday oo muddo bila ku xidhnayd magaalada hargeysa waxayna xukuumadda somalilan ugu baaqeen inay inantaasi soo daayaan isla markaana ay ilaaliyaan dhaqankii wanaagsanaa ee ummadda soomaaliyeed uga yaallay haweenka runtii waxaanu ka xunnahay oo caddeynayna inaanu aad iyo aad uga xunnahay xadhigga saxafiyadda bushaare bando oo muddo bilku dhow ku xidan magaalada hargeysa

in inanta bishaaro e xarunta cid d magalada hargeysa ku xidan lasii daayo oriyadosidoo kale lmadkao dhat a bisaaro degaanama cidgaarbayka xiantsafintsomalila cidadegangaarmaaha aigednaada damaa cidgaegngaaaa dgngaarma aawriy cid ktwaaaimada glimanaax aboon dhamaanta la dareenbaanahay dhamant aka xuaay damnt waku baq inwalaah oryaddhesho مدو بالكلو أي بشارة حرنت ما أنت أي مركز شناد محكمة ده قبل كم رودش هاي وصور شرطي أفرم على الموضوع بشارة حبس جا أما بتشيل كاي كشرتو ويكون حنو سنة سا ومركز كوايد أنا أنا هاي أدي يا بشارة حرية ده شو أنا لكن السبدرة ويقول ده ده لذا waanu ka codsanaynaa cid kasta oo ay khusayso in inantaas xorriyadeedii ay dib u hesho ama de cadaaladda la horkeeno oo haddii dacwad wax loo haysto lagu soo oogo waxaanula soconnaa habluhu in dhaqankeenna soomaaliyeed ixkelin gaara ay leeyihiin si gaarana loo ilaaliyo muddo dheer baa imika rumaan mar walba loo jarayaa welina dembi laguma soo oogin waxaa leenahay xadhigaa sharci darada ah ee wax dembiyana aan lagu soo ogin rumaanna mar walba loo jarayo waa in ay xoriyaddeedii iyo waxay ay xaqa u lahayd iyadoo weliba inana oo weliba caara inay hesho ayaanu ku boorinaynaa markaa waxaanu le u aragnaa arintaasi in muddada bisha ah la meermeerinayo islamarkaana taasu ay caddayn u tahay in aan wax rasmi ah ama dacwad rasmi ah oo lagu eedeeyaa aanay jirin islamarkaana taasuna ay xadgudub ku tahay in muddo bil ah shanmuddo shan jeer ah marba rumaan loo jarayo oo xabsikahayn lagu sahaynayo iyadoo oo inantaasi xanuunsanayso islamarkaana dhowr jeer aynu mdiyaha ka aragna ama garyaqaankeedu sheegay xanuunonsa dareemayso marka waxaanugu baaqaynaa maxkamada maadaama oo mar kasta la horkeenao ilmarkaana loo jarayo rumaan hadii xeer ilaalintu ay ku guldaraysatay inay dacwad kusoo oogto rasmi ah ina maxkamadu iantaasi xoriyadeeda usoo celiso oo ay cadayso inaanay dhinaca ukumaa ama xeerlaalinta wax eed ah oo ka yimi ilaa imka aana jirin dhaqankeena marka loo eegayo waliba dhaqankii saxaafada iyadoo ilaa imika wax dacwada lagu haynin mar walba marki shanaad rumaan loo jarayo mraraad yadoo iayadoo caafimaadkeeda laga dayirinayo waaan aad io aad uga xunahay aintaas cid kasto ay useysowaaaka codsanaynaa in bashaaro ay cadaalad hesho islamarkaana arinteeda maadaama gabarhto xanuunsaysa si gaarana loo eego

warsame siciid cali wararka warbaahinta s b c magaalada hargeysa ma doonaysaa in aada xal u hesho dhammaan baahiyahaga internet sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin dhowlood iyo ablood aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internetaiyo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada hadaba macmil soo gasho varooptibka samtl waa shirkada bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jabangelinta iyo qalabkuwa waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantabaaeegaaaa